salaadaadtukada oo saxoo sooma rabadaanka sakaa la isku leeyahay xajkana socota dheeraada sad ninkii helaa waa inuu sadaqad dhiibaaye waa inaad sinaantiiyo sharciga sax u taqaanaane waa inaad sunna nebiga iyo salafkii raacdaane. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin وصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي والليال وحاولين الصعودة برنامج كي تحاناها أن أقوم قعدرنا الصلاة والنلل أما سرت النلش وصلاة أما غير حياتك بالصلاة نلش هذا واحد كوها قاتشيسا واتكو بدشا واتكو ساميسا حقا وناكسن صلاة كو سامي ولا ليال حلقة دي هو روحي نكاقا هذا اللي أهمية الصلاة وأي لا هاي يوينك أي لا هاي يسامين تاينو لا هاي هدينو سيدي تهاي ولا نمادنو وحينو تلمان قضبو waxaa ka mid a qodobada tilmaamaya salaadu qiimaha ay leedahay iyo sida ay u habboontahay inaynu uga faa'iidaysano. asalaatu waa masdaru hidaaya, salaadu waa meel laga faa'iidaya hanuun, in alla subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo oo alla subxaanahu wa tacaala hanuun uu ku siiyo. markaynu hanuunka ka hadlayno waxay culimmadu u qeybiyeen qeybo oo hanuunka waxaa ka mid a hanuun caama oo alla subxaanahu wa tacaala cid walba noolo kasta ama bini aadam ha noqoto ama xayawaan ha noqoto ama malaa'ig ha noqoto ama jiman ha noqoto, in alla subxaanahu wa tacaala wixii dantiisu ay tahay ama jiritaankiisu uu ku taagan yahay alla subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyey. الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. إلهي وحاول وحك استوى كأبوري كدبنا كتوسي الدنيهيس ثم هدى أي لمصالحه. والذي قدر فهدى، الله سبحانه وتعالى مخلوقات كقدري أبوريوي كدبنا فهدى هنونيي أمد والبا سيدو النولان لها يا هلكوه يلها iyo siduu risqiisa ula soo bixi lahaa iyo siduu naftiisa u badbaadin lahaa alla subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey. hidaayada caamka ah cid waliba waa u baahan tahay, gaal iyo muslim sida xayawaankaba loo hanuuniye ayaa iyagana loo hanuuniyey. oo gaalka laftiisa alla subxaanahu wa tacaala iyo muslimkaba markuu ilmuhu sidaa u dhasho isagoo wax aqoona aan lahayn, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya, ilaahay caloosha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray idinku waa wax cilmiya lahayn. ilmaha yar markiiba naaska hooyadii buu qabsanaya, waayo waa cuntada keliya ama cabitaanka keliya uu haysto, ilaahay baa ku hanuuniyey. hanuunintaas waa hanuuninta lagugu hanuuninayo masaalixdaada kala duwan waad u baahan tahay. salaadana hanuunintaa waa laga helaya. hanuuninta labaad waa hidaayatu addilaala walirshaad walbayaan, waa hanuuninta ku saabsan xaqa in lagu caddeeyo, in lagu fahansiiyo, in lagu baro, in lagu garansiiyo. hidaayada noocaasana waa hidaayo aada u baahan tahay, waa nooc hanuunka ka mid a. hidaayada saddexaad waa hidaayatu tawfiiq, wixii aada baratay inaad fuliso, alle subxaanahu wa tacaala inuu ku karsiiyo wanaagga inaad samayso. khalqu lqudrati cala aaca, in alle subxaanahu wa tacaala awood kuu siiyo daacada inaad samayso. hidaayatu tawfiiq, hidaayadana ilaahay unbaa bixiya. ama hidaayada tusmada iyo caddaynta iyo bayaaminta, ilaahayna waxbuu caddeeyaa oo bayaamiyaa oo kitaabkiisa iyo waxyigu nabiga kusoo dejiyay calayhi الsalaatu wassalaam ayuu wax inoogu caddeeyaa.
وكذلك نفصل الآيات. نبي محمد عليه الصلاة والسلام waa hanuuniye xaqu ina tusaa. wuxuu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey nebi maxamed calayhi الصalaaةu wasalaam wainaka latahdii ilى siraaطi mustaqiim. nebi maxamedow waxaad dadka ku hanuunisaa jidka toosan. waa hanuuniye. alanbiyaa wالصaalixuun adducaatu ilى اllah dadka khayrka dadka ugu yeedhaya waa hanuuniyaal wey. la an yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri الnacam. alla subxaanahu wa tacaala qof inuu kugu hanuuniyo oo bimacnaa aada xaqa u bayaamiso aada u caddayso allana subxaanahu wa tacaala u waafajiyo. hidaayaة الtawfiiq ilaahay unbaa gacanta ku haya. inaka laa tahdi man axbabt walaakina allaha yahdi man yashaa. waa loo diiday nebi maxamed calayhi الصalaaةu wasalaam oo ah afضalu khalqi اllahi ajmaciin. kuwii alla uu abuuray ama basharka ka ugu khayrka badan ugu aqoonta badan ayaa alla subxaanahu wa tacaala u diiday hanuunka noocaasa inaanu awoodu lahayn. inaka laa tahdi man axbabt. nebi maxamedow adigu hanuunka kuma shubtid oo ma waafajisid cidda aada doonayso. walaakina allaha yahdi man yashaa. laakiin ilaahay baa ciduu doono tawfiiqda iyo hanuunka waxa weeye qalbigiisa geliya. hidaayada afraad waa hidaayat fi اlaakhira. aakhiro markaynu tagno lafteeda hanuuno badan baa jira. alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat yahdiihim rabuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim اlanhaar fi janaati الnaciim dacwaahum fiiha subxaanaka allahum wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi اlcaalamiin. dadku markay ahlu jannaha galaan mu'miniintu alla subxaanahu wa tacaala waa hanuuninaya. waxaa lagu hanuuninayaa tasbiixda. waxaa lagu hanuuninayaa ilaahay inay mahadiyaan. waqaaluu alxamdu lilah aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. allihii ku hanuuniyey khayrka waafajiyey ka aqbalay ku abaalmariyey janno ku geliyey ayay u mahad celinayaan. waa hanuunin alla subxaanahu wa tacaala ahlujannaha uu siinayo. walaalayaal hanuunka markaynu soo duuduubno ilaahay markaynu hanuunka weydiisanayno waa 4 shay ayaynu uga jeednaa. kow in aqoon layna siiyo oo xaqa layna fahansiiyo. qodobka labaad in camal falkiisa iyo dhaqan gelintiisa ilaahay inagu hanuuniyo oo inoo fududayo. qodobka saddexaad danayntiisa iyo raadintiisa iyo qofku inuu u qasdiyo in alla subxaanahu wa tacaala uu kugu hanuuniyo. qodobka afraad markaad intaa la timaado in alla subxaanahu wa tacaala uu kugu sugo uu kuu daayo oo aada daayimto oo aadan ka baydhin oo aadan ka daciifin oo aadan ka caajisin oo aadan ka leexleexan. walaalayaal waxaynu ogsoonnahay suuraة الfaatixa waxaa aada loo ammaanay alla subxaanahu wa tacaala. bismi اllaahi الرaxmaan الraxiim alxamdu lilaahi rabi اlcaalamiin الraxmaan الraxiim maaliki ywm اddiin. dhammaantood waa ammaan alle subxaanahu wa tacaala la ammaanayo. waxaynu ku faahfaahin doonaa qeybaha dambe ee aynu kaga hadli doono salaada dhexdeeda waxyaabaha laynoo jideeyey inaynu ku dhawaaqno ama aynu akhrino markaynu macnayaasha tilmaamayno ayaynu insha allahu tacaala dul istaagayna. waxaynu ku soo celcelinaa maalinkii iyo habeenkii ihdina الsiraaط almustaqiim ilaahayowna hanuuni. intaasoo jeer baynu ku soo celcelinaa. 5 salaadood waxaa ku jira 7 faatixo oo faral inaga ah inaynu waxa weeye la nimaadno. 7 faatixo waa 5 salaadood. haddii loo geeyo 10 sunnayaashee la socda waa 720.
haddii loo geeyo laba duxa ah waa 29. haddii loo geeyo 11 salaatuleyla oo nabigu calayhi الsalaatu wasalaam uu joogteynayey waa 40 ragcadood 40 faatixo oo mar walba aynu ku ducaysanayno ilaahayow na hanuuni. waxaa sidaa loo leeyahay hanuunka baahida aynu u qabno. walaalayaal dhinac kale haddii aynu ka eegno salaaddu waa hanuun, waayo salaaddu waxay ka kooban tahay qur'aan akhris, qur'aankuna waa hanuun. ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. qur'aankani wuxuu dadka ku toosiyaa midibatay ka wanaaga badan tahay. wa hudan waraxmata lilmu'miniin, wa hudan waraxmata liqowmin yu'minuun liqowmin yuuqinuun. waxaa aayado badan lagu tilmaamayaa qur'aanku inuu hanuun yahay. salaaduna waa qur'aan, bal ilaahay wuxuu ku magacaabay salaadii waxaa lagu magacaabay inay qur'aan tahay. wa qur'aan alfajr ay salaat alfajri baa looga jeeda. ta labaad salaada waxaa ku sugan in nebi maxamed calayhi الsalaatu wasalaam lagaga dayanayo. saluu kamaa ra'aytumuunii usalli inamaa sanactu hada lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii. nabigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu ihi sida aan u tukada ha loo tukado. haddaynu eegno kitaabka alle subxaanahu watacaala waxaa ka buuxa salaada ha loo oogo, qaabka loo oogayo, waxa lagula imanayo, waxa la samaynayo, waxa la akhrinayo, dhammaantood waxaa caddeeyay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. idan salaadan aynu tukanayno markaynu tukanayno waxaynu ku ateecaynaa nebi maxamed calayhi الsalaatu wasalaam. ilaahayna waxau ihi wain tuطiicuuhu tahtaduu. nebi maxamed haddii la ateeco waa la hanuunaya oo ilaahay hanuun buu ku siinaya. qodobka saddexaad salaada midig iyo bidix looma jeesto, bariyo galbeed la ysagama jeesto, hal dhinac baa loo jeestaa. waxaa lagugu xidhay inaad u jeesato xagga kacbada. kacbada lafteedu waa hanuun. ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakata mubaaraka wahuda lilcaalamiin. wuxuu alle subxaanahu watacaala leeyahy gurigii ugu horeeyey ee la taagay ee alle lagu caabudayo waa guriga maka ku yaale kacbada la yidhaahdo. waxaa lagu tilmaamay hudan lilcaalamiin, caalamkao dhan hanuun buu u yahay. ogow salaadu inay tahay hanuun. ilaahay baynu ka baryaynaa in hanuuniyo. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.